sidaad la socotaan Jubbaland waxaa ka dhacay maamul muddo kororsi ah loo sameeyey madaxweynaha muddo hal sano ah. arrintaas waxay abuurtay jahwareer siyaasadeed, kala qaybsanaan siyaasadeed, maaragtay institution-kii noo dhisnaa Jubbaland inuu maanta halis galo oo loo baahdo sidii loo badbaadin lahaa in laga hadlo. Waxaan si cad u sheegaynaa, haddaan jaaliyadii Jubbaland nahay ee ku sugan UK, waxaan si cad u sheegaynaa in arrintaas aan loo baahnayn hadda, in arrintaas ay tahay arrin maaragtay dhibaatadeeda leh. Haddee dhibaato siyaasadeed haddii hadda ay bilaabato la sameeyana, waxaa halis gelaya institution-kii Jubbaland halis buu ku jiraa, nabadgelyadii halis bay ku jirtaa, horumarkii iyo wixii lasoo suubiyey dhan halis bay gelayaan. sidaa daraaddeeda ma arko mana muuqato baahi keenaysa in muddo kororsi hal sanaa la sameeyo. madaxweynaha hadda jooga Axmed Maxamed Islaan madaxweyne sharaf le waaye, waa madaxweyne aan weligeen taageeri jirnay. waxaan ku taageeri jirnay shaqsiyaddiisa maahan, waxaan ku taageeri jirnay xigta uu nala yahay ama ehel uu nala yahay maahan, waxaan ku taageeri jirnay nidaamka uu maaragtay usoo dhabar adeegay, usoo halgamay, nidaamka uu dhidibada usoo aasay waxaan ku taageeraynay. waxaan isweydiiyey aniga Cabdirasaaq ahaan, waxaan arkay isagoo hadlaya, baraha bulshada ka hadlaya, si cad u sheegaya madaxweyne Axmed inay xaaraan tahay in muddo kororsi la sameeyo ama dowladda federaalka oo muddo kororsi ay sameyso. xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxalla Farmaajo aada buu uga dhiidhiyey, xataa wuxuu sheegay in state-ka ay xaaraan tahay in muddo kororsi ay sameeyaan. marka waxaan rabaa madaxweynaha inaan weydiiyo oo su-aashaan simbalka mudan, madaxweyne maxaa si kaa noqday, maxaa kugu dhacay adigii lahaa muddo kororsi waa xaaraan inaad muddo kororsi samaysato, sidee wax kaa noqdeen? waxaan jeclahay jaaliyad ahaan Jubbaland ahaan inaan ku ceshanno, ku qabsanno. magafo waa Ilaahay, bini aadan baa tahay, mas-uul baa tahay, madaxweyneheenni baa tahay, waa gafi kartaa. waxaa laga yaabaa in dadka kula talinaya aysan kuu sheegi karin in arrinta ay qaldan tahay. annagu waxaan go-aansanay jaaliyad ahaan inaan hawada ama media kuu soo marino in arrinta aad ka laabatid. sababta aan kugu soo jeedinayna arrinta inaad ka laabatid waxay tahay, waxay keenaysaa iskahor imaad, waxay keenaysaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale iyo mid bulshay abuureysa. waxaa imaan doonta in kala jab siyaasadeed ku dhaco Jubbaland, qabaa-illadii iyo dadkii Jubbaland wada lahaa ay u kala qaybsamaan, kuwa adig ku taageersan iyo kuwa arrinta kasoo horjeeda. taa annaga diyaar uma nihin hadda, dib u dhac diyaar uma nihin hadda. annaga jaaliyad ahaan waxaan usoo soconaa waddankii, waxaan rabnaa meesha hawsha soo gaarsiisay inaan kaasii qabanno. waa qor isku dhiib sida walaalkay uu sheegay, baash waa qor isku dhiib. marka waxaan si naxariis leh oo codsi ah oo walaalnimo ah oo ehelnimo ah oo muslimnimo ah oo reer Jubbaland-nimo aan kaaga codsanayna inaa arrinta ka noqoto, ka laabato, oo maaragtaye si raganimo leh. ninku ragga ma aha keliya in maaragtaye shaati iyo surwaal uu ku labisan yahay lagu tilmaamo rag maa, ragga waa kan wax dhaho, wax diido, waa kan qaladkiisa qirto. ugu dambeyntii mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay sharaftaada iyo mustaqbalkaaga iyo maaragtay wanaagaaga inaad meesha wanaag u tagto. intaasaan kuu soo jeedinayaa, inaadan ku sifoobin aayaddii qur-aanka ee ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu limaa taquuluuna maa laa tafcaluuna. aayaddaas inaadan ku sifoobin adigii dhahaye muddo kororsi waa xaaraan, haddaa haddana aada kororsato aayaddaasaa ku sifoobaysaa inaad ka soo noqoto arrintaas. hadalkayga baaqa ay ku socdo madaxweynaha meeshaan ku soo xirayaa. qodobka labaad waxaan rabaa, Jubbaland waxay leedahay siyaasiyiin kala duwanay leedahay, waxay leedahay odayaal dhaqanay leedahay, waxaa jiro ururada bulshadaa jiro, ururada haweenka dhallinyaradaa jiro, iyadoo aan qabiil loo dhigin baash, si wada jir ah odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada ee Kismaayo ku sugan, ee Jubbaland ku sugan, inay shir qabtaan, ay muujiyaan arrintaa, inay raalli keen inay muujiyaan. sababtoo ah Jubbaland waa Jubbaland, waa wada leenahay. Jubbaland wax meel nin qof si gaara u leh maahan. Jubbaland waxaan doonaynaa heshiis ah, dadkeedana heshiis ah, dariskeedana heshiis la ah. taa inaan ka shaqeyno ayaan u joognaa meesha haddaanu nahay jaaliyaddii Jubbaland. anigu hadalka ma sii dheereyn doono insha allahu tacaala. waxaan ku soo gabagabeynayaa
Jubaland aan ilaashanno nidaamka institution-ka noo jira aan ilaashanno maaragtay meesha hadda ay mareyso inaan ka sii wadno abaaraha jira waddanka dhibaatooyin amniga jira dagaalada socdo lala dagaalaya argagixisada lala dagaalaya socdo marka inaan hadda arin caqabad oo siyaasadeed oo murugadeeda leh culayskeeda leh oo kala qaybsanaanteeda leh in hadda la keeno diyaar uma nihin jaaliyadda Jubaland ahaan waxaan oo UK waxaan si cad u codsanaynaa u qeexaynaa una codsanaynaa arrintaa in laga laabto oo doorasho oo madaxweynaha diyaariyo annaga dhanna aan kasoo wada qayb galno dadka Kismaayo jooga laga doonayo inay hadlaan ay mas-uuliyiinta inay hadlaan loo baahinay baqaan maahan waxa waa cid wax idin yeelaysa male Jubaland kamay dhicin weligeed qof arrin kasoo horjeestay ama Axmed kasoo horjeestay ama ka fikir duunaaday in la dhibaateeyo annaga taariikhda kuma hayno sidaa daraaddeed odayaasha dhaqanka inay isku soo baxaan ay hadlaan ay maaragtay mowqifkooda caddeeyaan waa loo baahan yahay siyaasiyiinta hadashay arrintaa ka dhiidhiyay dhammaantooda meel walba ay joogaan waa u mahadcelinayaa waa mahadsantihiin insha allah madax kale iga dambeyn doonto.